عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتك وحرم فاتوش فاملي سودة وهذا وولاش فاتوش كان لك أداء وليسين وفاتوش فاملي فاتو واحد رضا إرائك غشاك قسي آد إيقيا بسي وين أحدين بضن طاي هذا نوا أعدا ويا بنت توقي وقل نصيب حما أوكي وحالك يا إنا ترى وابا توقي سوء نصيب حما توقي ذكرا نصيب حما وحي كان عدا قصدان أميرك سودة وهذا أصحابي كسر الواد فاتوش هوم ديكور وان كفرناي ساوديل مول مول كايداين كويالا نصابقو ادريس كي انتا نكوسو قريا علابة قروح بدن داهيو علابة الدوكريشن كا وحكستا اياد نجيه ليسين استور كينا نقول صباح التلفة نمبر كستيدي كلا ده دكان تاي شيء بيوان سمينا تلفة نمبر كنا سوا سوا أصحابي هذا أصلا نقول شيء كذا أنا وحاي كذا عدا شيء كذا يعني لوس أنجلوس وحد لا هذا هي فات شوية بتوج محا هذا أنا نصيب حمضة توجدو وحبي دعان وحبي دباتير محيط هذا أنا نصيب حمضة توجان ومتكي آد ي آد لغن حي أودت كأرجحيي أو بوليس كي كيابيي أو adiga ga hatta waxa islaahaysa marka qaar kood yaani astaghfirullah wuxu dhacay wuxu dhacaa waa kanaha hadana marka qaar kood waa ku qosleysa yaani qofkan wuxuu sameeyay iyo waxa ku dhacay so Los Angeles ayaa waxa dhacday naag qof woman yaani dumar ah ayaa waxay imaatay parkingka gaarigeeda ayada ku jirtay gaari yaani meel bay dukaan ayay shopping u soo aaday balfiiriya shopping markay dukaanka u soo aaday baarkii dukaanka markay imaantay ayay gaarigeedii ku dhex hurutay gaarigii markay ay ku dhex huruday waxa soo baxay in afar qof gaari ay la socdaan ayada ayay ku soo ag parking garaysteen markay ku soo ag parking garaysteen gaarigoodii ayaa nin kamid ah ayaa degay laba dumar iyo hal nin gaarigii ayay ku hareen naagtii gabadhii hurdaysay gaarigeeda ayuu hoosta ka galay waxa uuna furanayay oo uu bilaabay in uu mashiinku wato ku furto gaariga selbatooyadiisa waa sida waa bahasha bir qaali waa birta selbatooyada qiiqa ee gaaska ayay filter garaysaa filter baa ku xiran soo waxay ka dhigtaa hawada gaaska ayay waxay ka dhigtaa hawo fiican yani sida uu banaanka uma soo saarta iyada waxa way kala filter gareysaa calaay taxaal sida ku fahmi kartay waa baabuurka salbatooyadiisa barti ku xirnay waxa dhacday alla waxaan ir ninku naagta gaariga ku dhex jirta miyuu sa arkayni horta taasaa bi rabta su'aal in la isweydiyo gaariga naagta inay dhex jiifto oo ku dhex jirtay yaa miyuu sa arkayni calaay taxaal gaariga ayuu bilaabay birti uu ka furto islaan gabadhii oo iska hurdaysa ayaa soo baraarugtay markay soo baraarugtay ayay gaarigii daartay gaarigii markay daartana xoog ayay waxay ugu baxday gadaal gadaal yaa gadaal gadaal ayay xoog ugu baxday ninkii ayay dardartay madaxa intii kaga istaagtay tuugi ayay dardartay ayadu tuugi waxaas uma jeedo qofna inuu ku jiro meesha may u oomooday way ku naxday markay ku naxday yaa ayay waxay sameysay gaarigii bay shiday xoog bay waday way naxday yacni waxay dareentay in ay wax qaylo ay jiraan wax qaylo ah meeshay ku hurday madhaday waa qof oo suuq ku hurday parking suuq ku hurday waa garanaysaa way naxday argagixii ayay orday gaarigii markay gaarigii gadaal gaal bixis waxay maqashay bam ay maqashay wax dhaa qayliyay bay maqashay inay wax ku istaagtay ayay dareentay haddayba degtaba nin dhan bay dardartay ooba daqiiqada ka dhigtay marka waa tuugii ugu nasiib xumaayo bal malagiisi intuu soo orday ayuu gaari hoos geliyay dadka qaarkooda hadda markay america ka bixinayaan reactionkooda dadka qaarkooda waxay dhaheen mac sonkor ay dhaheen waa wax ku fiican karma ay dhahan ayay ku yaa karma ku dul imaaday dhaheen karma qabtay hawshu hayay ayaa dib ugu soo noqotay because fiiri qof islaameed gaarigiisu intuu u tagay ayuu biro kala baxay wuxuu rabaa suuqa madow inay ku dhacdo hadda waxaa lagu leeyahay soomaalida
ان baarkimadooda hadda especially meelahan ay aad ugu badan yihiin waxa la yiri way ka dhacday le apartmentyada gaarigaaga la qabana gaarigaaga xal ka tagta asagoo fiyoos waxa daawada gaarto waxa la baqbaq dhaq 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 haarkii kaadu isku daraalay ilaa xal oo dhan baa laga shaqeysto oo dhalinyaro ka shaqeysat hadda ninka subxaan cade waxa uu ka xun yahay yani waa tuug ugu nasiib ku xuma tuugada qaar kood fiiriya for example qof tuug ah haduu guri soo galo oo dishid maanta xabad bagagagac kaga siis booliisku waxa ay ku sameynayaan baaritaan baaritaantaas maxaa la rabaa mataqaan baaritaankaas waxaa rabaa tuuga gurigaaga waa ku dhex diri kartaa laakiin goormee ku dhex diri kartaa mataqaana markuu intuu kuu soo galay uu haddana kusoo weeraray laakiin tuuga hadduu intuu aragtid adoo baskoolad wadatid asa uu kaa cararo u ordo oo raba albaabka inuu ka baxa inuu cararo mashuud garan kartid mana diri kartid because chaa markuu sii jeestay oo cararay ayay sheekadii sharciga u isbedelaysaa victim ayuu isku bedelayaa haddaa dishid waxaa lagu leeyahay waa lagu baarayaa laakiin kan ma taqaana mey waxba lagama soo qaadin yacni it was like tuugii ugu nasiibka xumaa because sheekadiisa gabadhaan xataa dembi looma haysta naagta zero xataa lama baarayo because already everything way cadyihiin may arkaynin gaarigeeda dhextiiftay hurdaysay asagaa gaarigii islaameed futadii uu ka baxbaxsanaa uu furfuranaa aa lagu dardara imaajin ka war soo marka ma tuugii ugu nasiib xumaa mayaano tuug kasta oo ameerika wax dhacaa haddii wax lagu sameeyo waa la baara oo infistanba waa la baara say ku dhacda leela aruurina informationka la gelina naagtay naagtan hal xabo looma qabsanaa can you believe hal xabo looma qabsanaa booliiska maxay sameeyeen isbitaalka loola rashgaray ma sheegayaan dhanacay uga istaagtaagaan waxa dab uma dirama dee madaxay kaga istaagta madaxay lama dhaala waa barka dhigta kaas naagta waxbaa qaybam ay tiri inay wax ku istaagta maxaa la sameeyey waa kaaga daran saddexdii qof ee la socday alloo yeele adduunku markuu nool yahay unba ila nafta carar ku dhahaysa ila way argagaxeen gaarigoodiiyaa lagu dhex qabtay can you believe gaarigoodii leel lagu dhex qabto maba dhaqaaqin because ninkii dhan yacni waxay u socdeen iyo waxay sugayeen iyo gaariyaashii furfuranayeen saaxiibkoodii la socday tuug baha ahaadee ayaaba mucjisadan qabatay oo ayagoo arkaya ayaaba lagu hor dardar laa ilaaha ilallah show mar dambe tuug xataa ay noqdaan iska daaya kuwaas magaca tuug hadday maqlaan waaba waalanayaanba because fiiri frankoodii la socday ayaa hortooda baarihii uu furfuranayay ayaa lagu hor dardaray can you believe sheekadan mar hore ayay samayn jireen ma arkaysaa soo waxay kasoo shalaynayaan oo horar iyo argagax ku noqonaysa kuwii hore ay soo furfuran jireen mararka qaarkood waxaa ku qabanaya allah tuug kastoo qof islaameed maskiin gaarigiis furfuranaysaa ma loo galo inkastoo bini aadanimada ay fiicneen okay laakiini waa tuuggii ugu nasiibka xumaa waa tuuggii aan laga naxin waa tuuggii inta istaalka la geeliyiri ma meydahaa xagga looga kala dhaqaaqay naagtii way argagaxday oo way naxday laakiin yaa waxuu qabsanaa waxay tiri aniga meeshaan ku hurday fiir ilaahay mucjisada fiir naagta baarkinkaa la keenay jaa ilaahay seexiyey waa la seexiyey bikaas waxaa laga today qofaa dilaysaa oo ula kacna uma dilaysa fiiriya si dadban ayaa qof baaba malagaaga lasoo saaray oo dilaysaa mana ay dileyno si dadban ayay u dilaysa marka waa qisadii ugu yaabka badnayd ee ka dhacday Los Angeles tuuggii ugu nasiibka xumaa ee asagoo shaqadii uu qabanayay tuugooyinka waxaa maqlay jir soomaaliya waa la qabtay hebel waa la garaacay tuugnigaa lagu qabtay waa la garaacay laakiin nafti dhan buuba waayeba wow ay nafti dhan bayba bahashiisii usoo jiiday tuuganimada dhanba waxaa loogu soo dejiyeyba malagiisii waxaa lasaa wuxuu xadays oo uxadays oo uxadays marka dambe bahasha way ku dilaysaa baa la yidhi ya tuugnimada laftirkeeda baaba ku dilaysa ya tuugnimada laftirka wallah ani markaan akriyo waa qaraacmay mana waa qosla bal waxaa irday waxaa ii muuqatay ninka oo la dardaro la yidhaa waana dardarsiine dadaa ilmahooda dardaraa dadaa waxaan ku dhahaa dad kale ula kas u dardareen yacni iyagoo ugu dan lahayn dardaraa ilaa orbiyohana tusi ka cawdu bilaysa kana ducaysta gaarigaaga markaa wadaysina dadow bal hoostiisa fiiri waxa ku jira bal hoostiisa fiiri waxa ku jira bal intaada baawurka daaran balaaya inay furfuranaysaa laga yaabaaye bal iska fiiriya insha allah aadaa umaasantin asxaabta subscribe share like fatush family insha allah